waa kaba xil markay leeyihiin inay been sheegaya baad yaacad waxaa saaro kula talin lahaa iyaga wajabad lahaa inay korooraha ka dhuunta korooraha isugu soo ururina bee dadki way sii kala yaacyaan waa la sii kala durkinayaa korooraha korooraha weli isugu tegin oo korooraha ka dhuunta jabad lahaa inay saacadda dunidu korooray ka sheekaynaysaa bini aadamkuna korooru ka sheekaynayaa saacad jabadii waxaa laga soo hadlay qaado waaye cidina saacadda uma jeedin jabadii wax labida toore baad korooraa laga hadlayaa qaranka dhale muuse boqorada dembi ereyka sheegina oo kuwa dalka joogay dowladda ku jiray shaqaysanaya ee labada ah bal waxaa laydin soo diray idinka inaad yahay gobolka sare ugu khalkhalisaa leh walaahi ka yaaba waxba idinkama maqnay waxa